ciidamada ammaanka ee magaalada Jowharna waxa ay sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan magaalada Jowhar iyo xaafadaha ay ka kooban tahay sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Liban Lucky. ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ah xaqiijinta amniga gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa laga fuliyay xaafadda Hantiwadaag, kuwa oo lagu soo qabtay dhalinyaro gaaraya ilaa 30 qofood oo loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka booliska Hirshabeelle Deeni Roble ayaa howlgalkan kadib kaga waribixiyey howlgalkii ay soo qabteen. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan: xalay abaara saddexdii habeennimo amba sagaal saac habeennimo markay saacaddu ahayd ayay ciidamadu howlgallo lagu baarayo guryaha. waxay ka sameeyeen xaafadda Hantiwadaag waaxda qaybteeda koowaad iyo qaybteeda labaad iyo qaybteeda afraad. howlgalladaasi ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ay sameeyeen waxaa lagu xaqiijinayay ammaanka caasimadda, howlihii beryahan soo socda ayay qayb ka ahayd. ilaahay mahadii, howlgalka wax khasaara ah kama dhalan. ciidamadu waxay maaragtay kusoo qabteen howlgalkii dad lagu qiyaasay dad ama tiradoodu tahay 30 qofood, kuwaasoo maaragtay da'doodu ay u dhexaysay 15 sano ilaa iyo 35 sano. sida laba socotaan ciidamadu howlgalleys xigxigo ayay beryahan ka wadeen magaalooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Jowhar iyo magaalada ganacsi xarunta ganacsiga ee beledweyne. saaka howlgalka dadkii lagu soo qabtay tiradoodu gaaraysay ilaa iyo 30 qofood. saldhigga Jowhar markii la keenay waxaa la sameeyey baaris lagu kala saarayo amba lagu xaqiijinayo amniga qofka shaqsiga muwaadinka ah, shaqadiisa, halka uu ka shaqeeyo, halka uu deegaansanayo, muddada uu degan yahay goobtu. isla markaana waxaa lala sugay damaanad lagu kalsoonaan karo, taasoo hadafkeenu uu ahaa in muwaadinkana la dhowro, maaragtay amnigana la adkeeyo. mar haddii muwaadinka uu xaq leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinimo, lagu xadgudbin, cid walba ay halkaan timid, waxaan maaragtay ciidamada su'aalaha ay weydiiyeen, ciddii su'aalahaasi maaragtay loo arkay inay sidii loogu talagalay uga jawaabin, isla markaana damaanad aan la imaanin. waxaa lagu xiray saldhigga magaalada caasimadda ee Jowhar, halkaasoo loogu sameyn doono baaritaan la xiriira tuhunsanaanta la tuhunsan yahay inay ka mid yihiin kooxaha nabadiidka ah. ciidanku waxay saldhigga maaragtay ka sii daayeen ilaa tiro lagu qiyaasay ilaa iyo maaragtay 17 qofood. waxaana maaragtay goobta lagu hayay 13 qofood, kuwaasoo baaris lagu sameyn doono. cid alaale ciddii ku cadaado falalka argagixisada maaragtay inay ku lug leeyihiin waxaa lala tigsan doonaa sharciga, waxaa la horgeyn doonaa hay-adaha ku shaqo leh ee cadaaladda. ciddii mutaysatana waxaa lagu qaadi doonaa dembiga ay leedahay xeerka dalka u yaallo. ciddii aan maaragtay dembi la'aan noqotana waxay dib u heli doonaan xorriyadoodu. howlgalladani ma ahan kuwa maanta bilowday, ma ahan kuwa berri amba maanta ku ekaa. howlgalladan way soo bilowdeen in muddo ah. ciidanku waxay u taagnaayeen amniga guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka. ciidanku howlgalkoodu way maaragtay ma ahaan doona mid maanta ku eg, waa socod doonaa intii laga xaqiijinayo amba laga ciribtirayo kooxaha naflacaariga ah ee cadaystay dilka iyo baadda shacabka Soomaaliyeed. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lucky, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.